وزارة عفمات كا بنتاني هيدا BSI يمانتي هولك جامعادة عدوني مقاردة قال كعيو كده فرتي مشروع مروع عفماد او لغو توبرا يا فرتين سديد غوف او لغو صحولي يا فرتين سديد تولو كترسان قبل دا مدوغ يا سول توبر كان او سعون دونا مدى فرتين شان عشاء يا ارديد لغو باري دونا عفماد كا اساسي وحنا دافور كمشروع عن كاقب قليس كدوها وزارة عفماد كا قبل كمدوغ مدها عفماد كأساسي جاي قبل كأي حريريها بنتلان أي مشروع مروع عفماد وهرين وحقبت كهذا الشيء سلمى وأحريريها بنتلان أي مشروع مروع عفماد مركا وحن آد وفرح صنع هاي إن إلى هاي نو صورت قلي وبام هلا إن أسوون مع نمط الشركة ونوقف صامه إن هذا هو حيرك تعبتو مشروع عن وشديد يسوي وحوية meelaha aad ka u fog oo ay wasaaradda caafimaadka ay gaar weeyday ama fumud area loo yaqaan in la gaarsiiyo caafimaadka meelahaas hooyooyin iyo ciyaal ba ku nool waana meelo aad u fog marka marka waxa wasaaraddu ay ajendeed ugu yihiin magaalo kasta at least waxa ugu yar oo caafimaad in laga heli karo marka gabadhaan gabdhahaas tuulooyinkaas ay ku base gareysan yihiin hadhowna way ka shaqeyn doonaan haddii la idmo dawooyin baa jirta la siin doono oo iyagana ay qaadan doonaan oo ay bulshada ay ku daweyn doonaan marka kuwii ugu horeeyayna ma aha mashruucan wuxuu shaqeynayay ilaa 2013kii maantana hadda waxa marayna 2021kii baa marayna marka alxamdulillaah Maryan Xuseen Cali madaxa caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Mudug ayaa ka warantay shaqooyinka caafimaad ee la rabo inay qabtaan ardayda waxyaabaha la in kugu talagalay oo inaad qabataan kulliyada casharadina waa inay socdaan waa waxyaabo badan waxaa kamid ah in wacyigelin aad sameysaan waxaa kamid ah inaad wax daaweysaan daaweyn bixisaan waxaa kamid ah inaad maxaladaha referral soo sameysaan oo soo gudbisaan dadka hadii waxyaabo waxa jira inaan adinku wax ka qaban karin xanuun inna wax ka qaban karin kala casharada waa la inay dhigayaa wixii inna wax ka qaban karin waa referral inaa soo sameysaan referral macnaheedu waa gudbin inaad soo gudbisaan oo u soo gudbisaan meesha inuu kugu dhaw ay ku taalo goob caafimaad waxa qaadan doontaan 45 tabariid ee waa casharo muhiim inay ah oo adinkana naftiina uga faa'iideysanaysaan bulshadana la rabo inaa uga faa'iideysan ugu dambeyn isku duwa wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Cabdi Nasir Sheekh Ibraahin ayaa la dardaarmay ardayda loo furay tababarka mashruuca marwa caafimaad ee laga soo xulay gobolada Mudug iyo Sool 45 casho wax yar ma aha waxa aad tiro badan waqti aad muhiim u ah in laga faa'iideysto aqoontaasi tuulooyinka fafuxa loo doortay waxay ahayd inay caafimaadka adeega aasaasiga ah ka shaqeeyaan caafimaadka aasaasiga ah oo ugu horreysa wacyigelinta ay ugu horreysa dadka xanuunsan caruurta iyo ilmaha hooyada inay jiheeyaan wixii la baray oo aqoonta ah oo dhowrka qaybood ama xirmooyinka la baray ka kooban caafimaadka ah oo ay aqoontooda inay u gudbiyaan dadkii xanuunsanaa fariimahana gaarsiiyaan waxay u qaban karaan adeega oo la barayna siiyaan dardaarankan wuxuu yahay marka waxay tahay dadka hadda meeshan fadhiya macallimiintan way mahadsan yihiin halkan fadhiya oo aqoonta in siinaya inaad si fiican uga faa'iidaystaan idinkoo wax fahmay meesha ka tagtaan haddii lahayno waxaan kaloo rabnaa marka kormeerka imaasiya mar had sheegay soo kale in tuuladan laga aqoonin maxay tartay macnaha waxay la mid tahay inaad shaqeyn bay la mid tahay tuulada aduusa guddoomiye ku aqoonin oo hooyada tuulada deganaysa ku aqoonin halka waxay ka mid tahay inaan shaqeyn laakiin markaad guddoomiyihii ku arko guddigii ku arko magaaladaas hooyooyinkii ku arkaan meelaha biibitooyinka shaha lagu cabo tuuladaas ay kaa yaqaanaan lagu weydiiyo superficialka ama kormeeruhu yimaado halka waxaa ka muuqata inaad shaqeysid marka waxaan rajaynaynaa inaad dadkaaga aad u dhex gashid gudaha gashid oo dadkii u shaqeysid magaalada Kilimanjaro baabaadiyaha ku dhow xataa inaad u lugayn kartid oo meesha lagu sheego u dhow oo qof xanuunsan aad aadi kartid oo gaariga lagu saari karo adeega aad qaban kartid soo qabatid waalidkaas iyo ilmahaas taba aad ayuu mahadsan yahay inaad shaqeysay wasaaradda caafimaadka iyo BSI iyo walba magaalada taba way mahadsan yihiin Cabdi Nasir Maxamed Cali Puntland TV Galkacyo